jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka dhacay foolxumadii ugu weyneyd ayna soo martaa intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadanay shalay waxa gudmadow lagu hubsaday oo gobol baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa waxa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo dooristii dadweynaha waxa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Soomaaliland waxa jar iyo meel daran laga tuuray nidaamkii wada tashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa waxa madaxweynuhu u bareeray sharci darro dastuur jabin iyo jariska hornimo go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay kabriidna ku qabtay xaaladii cakirayd ee ka jirtay Soomaaliland nasiib darro dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed waxa geliyay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo gudoomiyaha xisbiga kulmiye inkastoo aan ka dignay intan dhici doonto sanado badan ka hor waxa cadaatay inaanu la hadlaynay nin daweela leeyahay dambi u badleeyahay taariikhda waa markii ugu horeysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo korin tahriiba ay samayso oo aan lagala tashan daneeyaasha siyaasadda oo ay ugu horeeyaan xisbiyada qaranku sidoo kale waa markii ugu horeysay ay golaha guurtidu aanay samayn guddi gole oo soo ururisa talada axsaabta qaranka komishanka doorashooyinka qaranka shirgudoonka golaha wakiilada ururada aan dawliga ahayn iyo daneeyayaasha kale ee hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah muddo kordhinta golaha guurtidu shalay u sameeyeen madaxweynaha kuma isalayn waqtiga farsamo ay hore u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 6 faqradda 4 ee xeerka doorashooyinka guud ee 19 in muddada madaxweynaha taas oo qoran sidan in muddada madaxweynaha la kordhinayo lagu saleeyo la tashiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo tartamayaasha xisbiyada qaranka waxayna soo jeediyeen komishanku doorashooyinka qaranku inay ku qaban doonaan doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland 9 bilood ma aha in dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland laga dhigo ciyaar iyo wax lagu xifaaltamo mana aha inaynu kan bee sheegno wixii aynu ku heshiinay ee ummadani dhigatay qodobka 83 faqraddiisa 5 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhigan yahay sidan haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qaban waayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka ay muddadooda xileedkoodu dhamaado waxa golaha guurtida waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo doorashaduna ku qabsoomi karto maanta ummadda Soomaaliland ayaan weydiinayaa miyay jirtaa dhibaato amni darro iyo qaralaase xasilooni la'aaneed oo dalkan aan looga qaban karin doorashada madaxtooyada dhammaanteen jawaabteedu waa maya ma jirto waxaan ognahay midkaas balse waa badheed iyo xilgudasho la'aan loo bareeray oo lagu xalaaleysanayo in kursiga ummadda ka dhaxeeya
lagu sii haysto hab xaaraan ah oo aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka lagu heshiiyey. xisbiga waddani marka uu eegay asbaabaha kor ku xusan waxa ummadda Somaliland iyo beesha caalamkaba ee jecel wadajirka ummadda Somaliland wada laanshaheeda iyo dimuqraadiyadda Somaliland u sheegaya in go'aanka golaha guurtidu aanu ahayn mid ku qotoma dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah. sidaas darteed xisbiga waddani go'aanka wuxuu arkaa mid xaaraan ah oo aanu aqbalayn. haddii uu Muuse Biixi doorashadii qaban waaye, haddii uu diiday ergooyinkii kala duwanaa ee Sheekh iyo Shariif Balaha, haddii uu diiday xal ku yimaado wada tashi wada hadal iyo heshiis daneeshayaasha doorashooyinka, haddii uu dadkii shicibka ahaa een hubaysnayn ee sameynayay barnaamijyada silmiga ah rasaas u adeegsaday oo uu kibir ku laayay, haddii uu diiday taladii ay soo jeediyeen ganacsatada iyo waayeelka dalku, haddii uu soo ooday dariiq kasta oo ay Somaliland ku xalin lahayd cakirnaanta siyaasadeed, xisbiga waddani marna ma aqbali doono kororsiimo xaaraan ah ee Muuse Biixi dariiqa dheer ugu soo marmarsooday. xisbiga waddani muddaxileedka sharciga ee madaxweynaha Somaliland waxa uu aqoonsan yahay inuu ku eg yahay 13 Noofambar. wixii muddada ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwa sharciyad ku fadhiya. hal xaaraan hinir xalaal ma dhasho. sidaa darteed xisbiga waddani wuxuu qaadacayaa isla markaana qayru sharci u arkaa muddo kordhinta loo sameeyay madaxweynaha. xisbiga waddani waxa uu cadaynayaa wax kasta oo ka dhasha go'aankaas muddo kordhinta ee golaha guurtida ee aan dastuurka iyo sharciyadda iyo wada tashi midna ku salaysnayn waxa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. ugu dambayn waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacbiga jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga waddani oo aan leeyahay guushu maanta ayay inoogu dhowdahay, maalin ay ka dhowdahay ma jirto. sida ku cad taariikhda guulaha aadamuhu hantiyo waxay ku siman tahay inta aad cagaha dhulka ku xejiso. aynu u diyaar garowno doorasho madaxweyne. dariiq kasta oo aynu u marnaba waynu ku soo dabaali doonaa nidaamka sharciyadda iyo hanaanka doorashooyinka ay ummadani ku heshiisay. dhammaan xalalka arrintaa ku saabsan waa qaar inoo furan. Somaliland ha noolaato. rabitaanka shacbigu u guulaysanaya.